dawdiyaal dalka Itoobiya waxaa ka soo baxayo qodobo waaweyn oo ku saabsan in Nabi Axmed beesha caalamka ay ku cadaadinayaan inuu dhisto dowlad wadaag kadib markii uu ku fashilmay in dalka Itoobiya xasilooni uu horseedo. Haddaba dalka Itoobiya hadda waxaa ku sugan wafdiye waaweyn oo ka kala socda Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah bulshada rayidka. Dhammaan dadkaas oo dhan waxa ay ka wada hadlayaan isla markaa ku cadaadinaya Nabi Axmed in uu dowlad wadaaga u dhiso, isla markaasna sida hadda u wajahay arrinta aysan jirin, iyadoo la socono dhowr maalin ka hor in qaar ka mid ah wufuuddaasi ay gaareen Maqale, isla markaasna ay tigreegi la soo hadleen, haddana ay keeneen magaalada Addis Ababa, halkaasoo hadda wadahadalla uu uga soconayo. Tigreega maalmihii dambe waa la fahmi lahaa, isla markaasna waxa ay doonayeen in ay ku dhawaaqaan inay mar kale ay dib u jabhadayaan kadib markii ay uga canhaajisay Eritrea oo maalmihii dambeeyba u socday wadahadallo. Abiy Axmed cadaadkaas xooggan oo la kulmayo waxaa barbar socdo oromada oo lafteeda loogu baaqayo inay isgarabsato, isla markaasna mucaarad muxaafidba ay mid ay noogaa, isla markaasna ay difaacdaan dowladooda. Sidoo kale waxaa socdo in iyadana Itoobiya gudaheeda dagaaladii ay sii kardhaafeen, isla markaasna jabhadihii gudaha dalka Itoobiya ka jiray in xaalkooda hadda uu noqday inay kusoo urursay caasimada mid kastaba uu soo hukumiyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa igu heliyay barnaamijkan igala falanqeyn doono saaxiibkay Dr. Shade oo si fiican ula socday. Waxaan ka marneyn wadahadalladii u socday Soomaaliya iyo Itoobiya halka uu maray, iyadana barnaamijka ku faafin doona. Dr. Shadow ma koran soo dhaweynayaa Itoobiya qodobo waaweyn baa ka soo baxaya wararkii ugu waaweynaa maanta yaa taagan oo ay ka mid tahayba Abiy Axmed dhowr maalin kahor waxaa sheegnay in caalamku ku cadaadinayo in dowlad wadaaga inuu dhiso. Hadda wadan shacbaxday oo hadda arrintii mataqaana wax banaanka ay timid waa kan naleeyahay. Waxaan u baahanahay dowlad wadaaga inaad samayso maadaama aad ku guuldaraysatay amniga gudaha iyo dibadda intaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaaro, waa arrintaas way jirtaa magaalada Addis Ababana waxay marti gelinaysaa culayska ugu badnaa oo beesha caalamka oo lagu soo fargeliyay xaaladda adag ee ka taagan dalka Itoobiya iyo mucaaradada sii karar qaatay ee karkaraha soo goostay. Waa xoogaga dagaalka kula jira dowladda Itoobiya iyo xoogaga hadda u sacabatumaya inay mar kale ayaguna ay colaadda ku biiraan. Beesha caalamku waxay soo fargelisay markuu khilaafkii soo shaacbacay Tigray iyo dowladda Itoobiya, iyadoon ogeyn in xoogaga axmaaraduna ay ahayn budo gaar u tuman ama ay colaadda hadda taagan ee xabadda dhacaysa iyo barakaca iyo qaxa ka taagan dalka Itoobiya ay xoogga axmaaraduna ay gundhig u yihiin ayaa beesha caalamku waxay ku soo baxday inay xaaladda dalka ay hubanti la'aantahay kornaylkuna uu wax xal ah una hayna dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan wafuud ugu yaraan 4 gruub u kala socda oo Mareykan, Midowga Yurub, UN-ta iyo Midowga Afrika iyo hay-adaha ka socda ee rayidka ayaa ku wada sugan dhammaantood Addis Ababa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha kulamadu si saacadlah iyo gruub markay baxaanba gruub kale ayaa soo gala. Intaasoo gruub ah waxay u socdaan la talin koreelka lala talinaya xaaladda uu dalku ku sugan yahay inay dalka la dejiyo. Waxaad moodaa qolyahan reer galbeedka iyo beesha caalamkuba dhammaantood inay dalka Itoobiya si gaar ah ay u daneynayaan meesha adduunka kale ama dalalka kale ee burburku soo wajahayo colaaddu aan sidaa loo faragelinin. Marka qolo walba waxaad moodaa danaheeda inay ka dhex aragto Itoobiya oo burburtay inay khasaaro weyn ay danteeda ay kasoo gaadhayso. Marka qolo walba waxay isleedahay in dalka la dejiyo. Koreelku hadda xaaladda uu marayo ama maamulkiisu xaaladda ay ku jiraan waxaad moodaa waqtiga qolada Tigreegu ay baxayeen waqtigoo kale ayay dadka Itoobiyaanka soo xusuusinaysaa. Marka koroneelka hadda waxaa lagu cadaadinayaa laba mid inuu soo galo in uu ka tanaasulo awooddii dowladnimo uu adeegsan jiray oo miiska wada hadalka la isugu yimaado oo mucaarad iyo muxaafad qoomiyad kasta axmaaraha noqdaan, Tigree ha noqdaan, Benishangul ha noqdaan, Soomaali ha noqdaan, qoomiyad kasta in miiska wada hadalka la isugu yimaado oo la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo Itoobiya oo dhan loo dhan yahay in la dhiso oo la yegleelo dowladdaasi, koroneelkuna uu qayb ka noqdo, hataa asaga haddii ay lagu qasbanaado in asaga meesha la dhaafay xal ku jirta in la dego inuu ogolaado. Marka koroneelku culayskii badnaa ee haystay waxaad moodaa hadda inuu beesha caalamka ku wareejiyay oo xalka Itoobiya beesha caalamka inuu ku wareejiyay ayaad moodaa. Hadda qolyahani weeraan 4 beri ayay ku sugan yihiin, ra-iisul wasaaraha 2 beri ayay kulan kula jireen, maalin kale ay joogeen, maalin dambe aad sidii ugu soo laabteen, haddana ilaa weli Addis Ababa ayaa la isla dhammaan ayaa la isku yaa hawshaadi ayaa dhammaan laaday. Tigreega baa la keenay oo maqala laga soo qaaday oo loogu yeeray Addis Ababa inay Addis Ababa yimaadaan. Marka kulankan socda, haddana Addis Ababa marka kulanku ka socdo ma aha Tigray iyo Abiy oo kaliya, waxaa socda kulan axmaarada iyo beesha caalamka u dhexeeya oo iyadana ka socda safaaradda Mareykanka ka socdaa jira oo iyadana looga hadlayo maadaama ay aqoonyahanka axmaarada abagadhayaashooda iyo siyaasiyiintooduba ay Addis Ababa ku sugan yihiin ayagana waxaa lagala hadlaya dhalinyaradan dagaalamaysa ee gobolka axmaarada ka dagaalamaysa faana si ayana xal loogu helaa. Qolada keliya loo diri karta ee qoladaas dejin karta ayaguna waa axmaarada, waa in axmaar loo adeegsado. Marka xalkii dalka Itoobiya
بيش عالم أيو سبب أكرنال بوريجي بيش عالم ك يمارت عدد ك فيد ك يدد له حلقة ويديني سياسة درك يتوبيا واحد يسقسو أفكارته يعني يتوبي لو جهين دونا ولنا كل ما ده ويس عدان واحد مور مرتيد ولا سواس على المر لكن كرنال كوقعد كيسنا يا إنه بحلك سه لو داي لكن حلقة الحكي يعني إن تكرر لو يرو نلاحظ له وفود عارف انت هلا انت مقالة تيجي تكان نوها صفر استان لما تود أي تكره عوانا يعني قلبت هذا مركب موحالة دريمي تكره إن مثلا مركب أي دور جيل دونتو بس وحيد دور يعني إن شيء سدي خارج ودعي إن مثلا سيد لما يستر ما ماش الله وحبا كل جرا ماش عارف وحاسوك يقول لي سد دق دق أقول ما دنا تسوى وحاك يعني بقى كسو يعني هجانك كملكار كي يتجه رد حوك تكره أي أنا واقع وش يعني إني دولة يوتيوب ما أنت لقى باللابو أنا وحال كدرك يوتيوب يعني كله عند الدنيا أي شرع أنا قاعد أطبق هذا دونان بس رنت شرع واحد أنا أي فلون دونان مارك أرد أزوج حلو فهم إنه وير القاضي يعني مارك بيش عارف حيو أركتي كورنيل كونو جاينا نسكع هذا قلاد أحمر هذا ودقال كونو جلو كرين ليا لبقى وده كسكوا الجميع حتى تكرر جيس ككسر قلان يوتيوب يمان أنا لجس عندن يجار ولا ما هذين سوق لو حجز وبحيوية مالبي وده بيسي إنه تكرر يرتري أي شيء كجيران أو سركيل تكرر يا لو عصومي عصمرة إنه تجان بهالك أساس أفور كل كلمان أساس وحاي كوضع هاللام سيد درك يوتيوب اللوب بعدين له إنه أسوق جرب سيو واحد كده هي تكره يرتري أنا ليسكين اللوب وحتى حوجة تكره وأي هين أيضا حبض كل عن أساسيو نجوا ريت قبل والقتل هذا هذا يصير أنا ورقول كي واجي لبعض من تقال كده على حدود البرمة رقول كي رتري اللو أسعي لكن يوتيوب أي حوجة كويسة يوم قصينا هنا وأنا بتكره هان أنا كده نزول هنا ودقالك تكره يا أحمر أبي ومرك وركك أبي وبورجي لكن تكره أي ديدن وعيدك هذا أي جوين لكن لا تقول كاسي تقول كي أي الجو أسعي واحد على يش أسعيان وأنكو ورجينا صح أحمرية رتري اللو أسعي بو أيوة والله شغال بكده حس ما دام يسد حلاق قلوا وده هم صدق يسد حلاق زي شيء والله ده رمضة قبل رمضة عيو مركب حالة عاد عاد موجود الدرون يعني حالة درين مركب علاس علاس إنه صوص عضو مركب علاس كاسي ده تكون حيلين لما بدواه إن كورنيل كا إنه قط جيس اسمه جيو أوديس عيدا تو أبابلو يا شعب كيس يا روك ستة تعسر رمضة عاد كنت ربان وأتزوج كده قالهم خسارة بدل ما شبه طبعا يبان يصير يترك البيت وانت انا انا المشي هذا قال خدي عند صح وكورنيل كا لربا انه سق ابو حلك لو قال والله لو كورنيل نمك تكريها ربي انه يسود دولان الاتريا دبل رجل ربي واكاني احمارادينا ولا شري ابويا كودان درينا باشا ابو بنن سو دلكن ببر صح كورنيل انت لو قنعي ولا يابا iy in la in kornaylka ee la asna la dhaho dagaalka geedka soo fujiyo dagaalka joojirna ciidanka sad buqinta way joojin balay waxa buqinta way joojin waa halada kamta qoliyaha soo raacay maarkan waa la hadlay hada qolada faana waxa la dhufaysin bay qoteen dhulka hada shalay maanta dagaal xoogan oo ma dhicin iskoorimada dhufaysay qoteen ragalbeedka kuwa kala dhajira amaarada la hadlay kuwan waa la hadlay tigreeyin wada hadal markaa halkaas waxa u badan tahay in kornaylka la dhaho sidaan dalkan loo burburin loo dagaalamin عدي لا دون هلا كانوا ويتوب وجامنس لكن المصلحة والحقوق تأذى أنا ماشى كتك توك مركع أدس أبا بس لو بتباديو يعني مدرج قلبات كوني أدو بده داري يعني أجمع خليها تكره مركع هذا أدس أبا كله أبتان مركز وصوب بحضورة واحد أبته يجرا أبي أحمد أومد من غن إنه حلك كدقو يبني هالشيء كي تكره في اليوم هو إرتري إنه ويره إرتري ويري توب يا ويري صح ده توب إرتري ورتن كسر دار وعراض يزيل بجبارة مرك يتوب بحد ماشي يتوب إنه مرتان حلاين يتوب تقول جوني سام خيادة ها دي وقرأت ورقة قاعد يتوب محا إرتريا هي حاضر أكانة سام حاضر أكانة سام دي ودايانة حاضر أقول كي بوجر تاي وقت ماذا كبي لواي سام وقت ما يقرأ محمد أبيرات جبها برام كسي نصاف جرم هذا وين وحل أموها يقرأ لكم قرأ لكم وحاول سكين واي تكري يا أحمر يا أرامي بشيزة هو سكين واي وهذا توبيانة هو ده توبيانة وتسوى كل النور ومسك وهذا كله فدا أرامك في سياسة هو سكين واي حاول ده ويد خليه عن تكرار مركي جوجين أرامنا وهيين إنك سام عارضي ده أنا فلحين وجم هذا جريرو أنا فلحين أجرين أحمرنا وهيين ما لك هذا واحد فرضا بطن مجرين مجرين لكن كورنيل حلو هذا كورنيل أنت وجو توب مال مالك الحركة سيفرناي وحلق كورنيل توب واي مالك هذا بس عارف حيله وردك أنا قاعد بزهين نيو إريدا كبا هدي كرت وحين نخن أبصير وصل صعد يا أرمان ماش بدك على ما وقالت أرمان لو أتسمر أي ما قاعد هالك أبو بابا ودبل سكوبي مو وين صح يا لا مركب كورنيلك حتى سيد لو قن عنا هنا لقيت يعني أنا دم بجرين
dalkan aan dambi ka gelin oo meel nabada ku noolaada la siiyo loo damaanad qaado hawlo badan baa kasoo socda Addis Ababa. Waa mahadsan tahay laba qodobaan ugu dambeeyo. Horta midkan Soomaaliya ku horeynaya iyo weliba guddiga meesha ku dambeeyey gadaxadinta. Qodobkaas baan falanqayn doonaa, laakiin waxaa jiray taa lafteeda dowladaha Soomaalida dhibaato badan baa ka taagan. Nimanka jibriga ama qaybta mataqaana canshuurta wixii saara dhac baahsan oo aan loo meel degin iyadana ku haya. Sanad hadda bisha dhexda la marayo lacagta la qiyaasay ee dowladanka ee dadka shacabka ka khasaartay ilaa 100 milyan oo bifa loo qiyaasay. Qodobka ugu dambeyn doona xaggee bay ku dambeysay wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya hawshooda wali way taagan tahay. Magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa ku sugan laba wufud oo Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala sugan. Waa waxaan ogeyn in warbaahinta lala wadaagay inuu fashilmay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya inuu wax natiijo laan ku soo dhamaan. Laakiin waxaa soo baxday in Itoobiya wufudeeda ay soo celisay. Soomaaliya kooda Nairobi ku sugnaa ayaa dana markale ah wufdii u bilaabatay. Dowladda Itoobiya waxay leedahay waa ka laabanaynaa barnaamijkii. Aan sayl iyo lugu hayaan u soconay waa ka laabanaynaa. Laakiin waxay wataan waxyaabo ka sii waaweyn. Shardi waaweyn bay wataan. Shardiyada ay wataan waxaa ka mid ah in weeraha saddex dekadood Soomaaliya keenayaan. Dekadahaasi ayaa kala soo degaya adeegooda. Wax walba ayaa canshuur yar bay bixinayaan. Canshuur dhibis yar weliban. Canshuurta kale oo ka hooseysa ayay bixinayaan. Sidoo kale waxay wataan maamulkii Muuse Biix. ayay wataan oo ay leeyihiin waa qayb ka mid ah Itoobiya. Heshiiska Muuse aan laga qayb gelinayn. Waa nala socda. Ma fahantay? Muusii la rabay in la soo xirgeliyo Soomaaliya ka mid ahdo ayaa la wataa wuxuu leeyahay asaga Itoobiya soo wacaya. Heshiiska qayb geliyo leh. Waxaan soo xusay waxay soo xusay Cabdi Ilaah Madmad ka warantay Ilaah Jiri. Asna wuxuu horay jiray. Itoobiya anaa ka qayb geliyo shirki. Qayb baan ka ahay. Wakiin Rooba kaga qayb galay. Marka ninkii Muuse waxaan maleen waa horab uu qoyiga Soomaaliya la qabsaday. Soomaalidu ayuu maal la dirbaaga iska tumiyay. Qoyiga waa horab lala wareegay. Gool ka gool ka Itoobiya la Itoobiya. Kila lixad ma meesha. Dadku waa laga qarinayaa. Meesha waa kala lixad. Sara kala Itoobiya la soo sidda dad bay u maamulaan. Adduunka la looba jeegin Itoobiya meesha lagu daray. Laakiin waxaas oo dhan Soomaalidu way diidan tahay. Hawshu waa in Itoobiya si toos ah u shaacayso in barnaamijka la abatay. Kadibna Soomaaliya Itoobiya wada hadalku u socdo dhanka degdegaha mid daa qoriga farba ku gudan. Itoobiya haday ka laabatay barnaamijka Soomaaliya waxay kala hadashaa maal maxaa laga hadlay heshiiska kala hadashaa Soomaaliya dirisna laga dhaxaysay laakiin waxa uu taa intaan ka laabanin waa waxyaabo badan oo galaataan de weyn dadka kala galaataan sax dadka badan baa loo socda oo saasa loo socda ee waxa loo socda tiim ay galmudu ku taalay hobyo loo socda Ismaaya loo socda meel badan baro meel kale loo socda wala rabaa in la qardaysto oo laga asaxsto waxa soo dhana waxay keenaysaa taa qoyiga laga badalay jiray wari waa hawlo kale oo ku hoos duugan waa kuwan marka aad Kismaayo iyo Baraawe aad ku rajiso ay tagaan ganacsigooda iyo dekada ay dhahan hadana dekada waxba anaga dhisan anaga maal gelinayna ashuur rabeen anaga maal gelin laamiyaan halka ka dhisayna waa meesha waa hal dalul laami ka soo baxa Kismaayo oo imanaya jigjiga ilaa Addis Ababa tagay laami ka soo baxa Hobyo oo intu meesha ilaa Wareer halka soo maro jigjiga tagay oo halka ka sii baxay oo ganacsiga anaga ciidankana waxa baa ciidankana Soomaali way joogaan wakiide ilaa ninki Ibrahim Juule ah boqolkiiba lix dhamaanaysana Soomaaliya kamana bixi doona had muqdisana laga ilaalinana kuwa siyaasiyiinta Soomaalida jooga muqdishana waxba waxay ahayaan waxay meel gacan ugu jira mala walaa marka meeshani xaaladeed aad bay u adag tahay Soomaaliya waxaad moodaa boqolkiiba sagaashan inay hubat la'aan ay taad moodaa anigu waan garanayaa heshiiska Nairobi lagu soo noqonayo Itoobiya waxaan laga dhahay amsaad wax laga hadli ma garanayaa dowlad Soomaaliya waxay ku doodeyso Itoobiya ay ku doodeyso haddii Itoobiya ay ku doodeyso barnaamijka kala wana shuruudda fili Soomaaliya waxay kaga jawaabaysaa kala weydiina taa dowlad Soomaaliya waxay ku doodeysaa la rabaa laakiin maanta mar aad doodeysaa waxa tiri Soomaaliya waxa ay dadan khibrad u lahayn tan ha way jirtaa isla caalamiga Idriska way jirtaa waxay soo direen carruur 91 kadib dhashay gabadha xasan xudda kamida Jihan waxay tiri aqoonyaha baan oo biyo jidiba raista balaayaan ay tiri aqoonyaha midoonay haato gabadha yanta wax taariikh oo sooyaal ka garanayso Soomaaliya Itoobiya dib soo dhacmaray ma jiro waxaa la rabaa ruuxa Itoobiya sooyaalka u akhriya darisnimada halka ka bilaabato Itoobiya Soomaaliya wixii ka dhaxeeyay dhibaatooyin soo dhaxmartay wax kale inaga Itoobiya kale naga dhaxayn kara kuu ka hadli karaa rabaa laakiin jihan waxa ka hadlaysa aqoonta ay ka hadlayso waa aqoon digital ah aqoon ma maanta looga baahan yahay Soomaaliya Itoobiya baad ku isbaxu garanay mar baad ku garanay mar waa taa khudaar waxa yaqaan marka waxa uu yaqaan dadkii taariikhda hore soo ay Soomaaliya Itoobiya kala garanay odayaashii hore ee dawladda maxamed jaar wixii la soo shaqeeyay koray dadkaas aan rabo in la isticmaalo oo la dhaw Itoobiya si dhab ah wax loogu sheego waa inaga sanadkaas waxa seen dhaxmare sanadkan waxa heshiisyadii aan galay Muuse Soodi ma keenna marka
موسس حتى عدنا كانوا عاملها صوتوا ده جوميزدي وقت الدرك الصومالي هيستي يتوب مركز بس دقال جنين اول جار سبع سبع الى لحد انك اول جار يتوب الصومالي اسكو دعان لحد حاديال بجن نسوك هنا جري وان بوقت ورتب لو بار حالا قبل هذا جري وقت ياس ما انت يتوب حنا واحد ستا ما انت واحد قبل هذا يوحى واحد الصومالي وقت وقت ويا واحد خسطي بس ما جرت واحد اي كرمز مره كمان يرتها تريد كسرتها ابي هذا التليفون هو عايزها ابو حمي لا مديده وحانا صومالي ما بهم صومالي حبات اقويان يدوا حجرها شو هذا ابو سعودي دي اللي زوج الكاميرا كهرباء دعاي بدها حاجه كره واحد كره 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 ينتهي كهرباء ما حكى دعاي كهرباء كهرباء تمام وحي لو دلي حاجه نبا واحد اللي يدور معاه زياده يسوي استغاليان يعني انت كان ريحه برعاد عاد كان يوم كنت شغله قاعده مرك شو افقوا يمالها مريا الى حكينا لو هذا ماشي ما غير المياه نكن حلو هذا جيجي قالوا له سريع قباله ابا انا مكو مالها عاش ولا حكينا ماشي ما غير ولي ولي مركو بيد اول مريا ايوه دي خلدت لينا تقول ان انا هبص على ثاني نكن حلو جيجي لا دغال جيجي طيب مرك قبدن انا لاي مكو سكنا قبدن وحال انا ايتوبيا كان لو هردغو مرك سومالي سومالي الله maxaa ku dagaalamay horta waxay dhaxayaan dhibmaan waxa ku dagaalam jiray Soomaali galbeed anaga ku dagaalam jiray YouTube ma duxan rumayn laga hadlo Soomaali galbeed ee laga hadlo gudaha maheen ma jirtaa Soomaali xarta in laga la doodo oo barnaamij kamid iyo dakad iyo dhulka iyo in lagu wax lagu soo sheego khalad baa ila dhahayd anaga dhul baan naga haysataan taas aan lagu haysana halkaas aan ka wada hadlayna YouTube marka ila asliinad balaay lagu ku furay kala barnaamij hada asliinad ama santa qodobka uu dambay jibrigi wali baa waxay tahay faa'iido Soomaaliyeed gar ah dowladda Soomaaliya magaalada Jigjiga maanta dhac weyn ba ka dhacay waxa jiray niman ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo kasoo adeegtay dakada Berbera ayuu ganacsad magaalada Jigjiga soo galay shaqooyii booliska finance-ga yar ka dhaxlo galay sax gaariye wadan xamuulko loogu taa inta ganacsan caadi waxa lagu qiyaasay 3 million bir balood ya meesha lacagta lagu qiyaasay way la wareegay magaalada Jigjiga bartan kale maryan adiga sabab sanga loo saaray in booliska shirka galay ninkii waa laga dejiyay meeshii arsoolojii waa hanti 3 milyan oo bir lagu qiyaasay hada ninka ma hada intaas kala ayrwa waayada muhaaliga waxa sameen jireen inay ku dhaxarashaan jigjiga ma hada xarashaan adiga waxaan tiraa soo mabaabinno soo ninkaasi ayr oo maanta ma faramaran ma meel u dacwadan ma dhawaan waxa jirtay inay saraakiish jibriga ugu sarreeyay ay soo gaarin meelaha jigjiga dawladda ee Soomaaliya la kulmeen waxa la isee kontrabaanka lagu hortigay laba laga hadlay laakiin dadkii Soomaaliya waxa ma kontrabaanka jigjiga hadaa Soomaali tahay gaan kastaraw xoola kastaraw adoo qotarban maalkii nimankan aad jidka isku wartay madan hantiyadu waa xalaal waxa lagu leeyahay dad ninkan xasuud deeyay deegaanka Soomaali tahay waa inaad tuu maal garac isku gelis waxaan u cashuur baan bixiyaa agab soo dejistaa wixii laga ma yeelay waxa lagu leeyahay waxaan agab gaariga fiirinayaan waxaan anagu ugu macayna anagu ugu qorbadan yahay inaan qaadano meel aad dacwootan mar deegaanka Soomaali waxa la dhigi karaa wax dawladda iyo wax system oo ka jira total majraal dhigi karaa شو قابك وحكو سعود مثلا دو ذا انت سنبرنا مش كان كسو اخبارنا دو ذا سحيبين